marka madaxweynaha Uganda inuu sidaas u hadlo Soomaali ba gaarsiisay in xaqna uma leh macnaa inuu sidaas u hadlo waayo Soomaaliya iyo Uganda waa laba dowladood oo darisa professor Xasan Sheikh Maxamuud iyo Yoweri Museveni waa laba nin oo afrikaan oo laba wadan madaxweyne ka ah anagu Ugandana de anaga ba hayno oo gacanta ku hayno oo maamulayna maanta in xaqna uma leh maartay ciidamada maartay Ugandaysa inay dalka Soomaaliya ay joogan marka madaxweynuhuna de wuxuu ku tagay booqasho casuumaad ah oo casuuma madaxweynaha een madaxweynuhuna hadii oo Uganda ma warkiisa uu qaldamay anagu qaladno ma aha macnaa isku tashta waaye macnaa anaga Ugandana maartay badarna kama rabno waxna uma ugama baanin Ilaahay ba qani naga dhigay inuu saas u hadlana waxaa na gaarsiiyay oo aadaas qaadanaya madaxweynayaashii hore sidii ninkii la dhigi jiray Allahu naxariiste Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi oo soo gariyay ciidamadaas iyo baarlamaankii berigaas jiray raggii markaa talada hayay ayaa jaaniskaas siiyay laakiin waxaan dareemayaa Soomaali waxay tiraahdaa hal libaax arkaysa ma godlato Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweyne dhammaystiran oo aqoon leh qiyaar socodka iyo howlaha uu qabanayo diblomaasiyadda markuu arkay ayuu wuxuu dareemayaa inuusan sii ahaanaynin oo ciidamo ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Uganda inay Soomaaliyeedsa joogeyn dowladnimo Soomaaliyeedna ay fafaaleed ay muuqato marka Soomaalidu waxa waaye wixii afka caloosha uga jira ayaa afka ka xaday waana fursad oo taasi waxa waaye fursad bay noo tahay caalamkuna waa ogyahay Uganda inaa annaga badar iyo raashin iyo hub intaba aan uga baahnayn ayaaba baahan maanta xataa waxaa laga furay bangiga Afrika ugu weyn oo top bangi 1912kii la furay ayaa hadda kambani la yiraahdo Salaam Banki oo la wareegay marka horumar weyn ayaanu ka sameynay waddanka Uganda wuuna ogyahay canshuurta Ugandana 50% waxaa laga helaa dadka Soomaaliyeed beesha caalamkaasiisa Uganda Uganda anaga noo soo shaqo tagtay laakiin waxa weeye waa dad baahan oo fuqara ah waayo nin dalkiisa ka tagay hadda la toobad nin baahan haduu ninku dhargana waddankiisa ku soo celis ku soo noqda Soomaaliduna waxay ku maadahaado waxa duusha dhulaha ku leh ninku waddan shisheeye haduu tago baahi ba geysay ama dhib ba geeyay ama aqoon aan noqoto ama waxyaale oo waddankiisa ka waayay ama colaad noqoto laakiin hadii uu danihii uu rabay uu soo helo waddankiisu dib ugu soo noqdaa horta Uganda haday maartay dhargantahay ama beer leedahay ama hanti leedahay haddii ciidamadeedu uma soo dirteen waddan Soomaaliya marka waxa weeye anaga ciidamadaasna waxaan rajaynaynaa sanadka ugu horeysa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inkii Soomaan dheed leeyino beesha caalamka ay bixiso oo shuruudo ay ku baxayaan haddana sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga baxaan ayaa rajaynaya waa wax laga xumaado waaye sababtoo ah بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال ايه مروين دعالة ادون كمال والبو ايه كجوكتان مدن اياشا ايه مروين كقيمها ايه قرد وين داود اياشا شرفت لهو ايه دقيست اياشا انتوبا كسو دوادة ورباهين تيني اس ام سي عدك ايه دقيستين و سلدانكي اما اوغاسكي اوغو عقلق بدنا اهراب waxa uu leeyahay isagoo raba inuu difaaco Master Xasan Sheikh Maxamuud ninkan wuxuu leeyahay Uganda waxaanu nahay dal darisa bal adigu wax ka dhig wuxuu ku daray Uganda annaga hayna oo kaalmayna islaam allow ma aqoon baa meeshaasi taalla markii ugu aqoonta badnaa odayaashii hiraab hadduu kan yahay ma Uganda iyo Soomaaliya darisa ma khaldaya ninkan muu yiraahdo burtin leh iyo hawiya darisa xataa muu dhaho Soomaaliland hargeysa iyo hawiya darisa roonayd laakiin wuxuu la taagan yahay annaga iyo Uganda darisaanahay Soomaaliya iyo su'aal baan idin weydiinayaa Uganda iyo Soomaaliya ma daris baa aniga markaan cashar walba baranahay arday aan ahay weli arday aan ahay Ingiriis la ii dhigo Faransiis juqraafi wax walba Talyaani waxa la ii dhigi jiray confino di Somalo xuduudda Soomaaliya ama waxay la wadaagtaa yaa Djibouti Ethiopia Kenya ayaa la idhi jiray Uganda kuma jirin
ninkan Uganda intuu daris noogala dhigay shalayna iyagaa dhahay Uganda Soomaali Hassan Sheikh Mahmoud ugaali wax ma ka siinaa ninka la dhahay miya wax kale kuma hayne beesu kuma siin karnay mid kale macnihi ma waxa waxaya qofka daldado marti ku ah mise kan martida ma Soomaali ba Uganda marti ku ah oo qaxooti kaar qaxooti la siiyay mise Uganda ayaa Soomaaliya u soo qaxday oo kaarar qaxooti lagu siiyay ma ciidamo Soomaaliyeed ba amniga Uganda suga mise ciidamada Uganda ayaa amniga Soomaaliya sugaaya Islaam Allow ninkan suu wax u wadaa Professor Hassan Sheikh Mahmoud nin toogsada ma ahan Uganda iyada gaajo ah iyadoo na toogsata saasuu ku difaacaya ani hadda ka hor aan kuu sheegay waxaan ku dhahay lacala hadday dhacdo oo madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud ay qolyaha sirdoonka ay soo farxumeeyaan oo isfahmi waayaan oo baraha bulshada soo dhigaan Hassan Sheikh Mahmoud oo ay farxumeynayaan muuqaal hadday soo dhigaan kuwan damu jadiid iyo hiraab action group waxay ku difaacayaan madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahmoud oo futadiisi u dhigay danta Soomaaliya daraaddeed ay ku difaacayaan aan ku dhahay waji ma leh ma xishoodaan dadkan way cabsadaan ee ma xishoodaan wallahi billahi tallaahi ani saasaan ku dhahay war ninkii shalay Uganda tagay tuugsanayay aan u wada jeedno oo macnihi indhaha lagaga candhuufay horyaa wax qabsada tuugsi looma baahnaa lahay kaasa wuxuu leeyahay Uganda annaga hayna annaga caawina balfaankaasi meesha laga dayay balfiiriya war heedhe ma Uganda Soomaaliya qaxoonti ku ah mise Soomaali baa gudaha Kampala iyo Uganda qaxooti ku ah aan runta isu sheegna Soomaaliyey been baad u nooshiin ma ciidamada Soomaaliya ayaa Uganda waardiyeeya mise ciidamada Uganda ayaa Hassan Sheikh madaxtooyada ku waardiyeeya wariyaa ilaahay yaqaana war waxaan maxay ahaayeen Uganda annaga hayna dal darisaan nahay fiiri caruurtii Yurub joogta ee ku barbaartay dalkii aanay garanaynin haddii ugaaskan isagoo dhahaya Uganda iyo annaga darisaan nahay haddaan Soomaali nahay maxay dhahayaan berri ilmahaasi kaliibka kan ilmuhu fasaadina kaliibkaas hadday arkaan waxay leeyihiin Uganda annaga darisaan nahay darisna ma nihin Uganda annaga Kenya Djibouti iyo waxaan darisnahay Ethiopia badana waxaan darisnahay Yemen waa la ogyahay marka faankii meeshaasuu nala galay Kenya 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 way foolanaysaa way foolanaysaa America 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 adi sababa intaasaan warkaas siinaa kadibna waan ku macsalaameynaa intee koor mara wararka kookooban tuulada Cadaley reer Aroosa oo reer Mailan ah niman bajaajlayaala u yimaaday rasaas ay ku fureen ku dhawaad 10 baa dhaawacantay ku dhawaad 6na way dhimatay ma taban garowre maamulka Hirshabeelle Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay daraadna waan idiin sheegnay in la duqeynay garowre habar gidir ba hadda haysata xawaad la asalka iska leh waxaan meeshaan idinka siin doonaa 8 nin oo la baadi goobayo dowladda Ethiopia ay baadi goobayso magacyadooda 8 qof oo dowladda damujadiid u dhow ama kamid ah oo Ethiopia in gacanta ay ku dhigto ay rabto ayaan sheegaynaa 8daasi nin magacyadooda intaan ka sheegaynaa ogaada 8 warbixinta danta laga leeyahay hadaan sheego waxaa laga rabaa warbixin wajiga koobaad ee warbixinta laga rabo waa laga helay facebook ugu horeeya sirdoonka Ethiopia way ka heleen laakiin waxay doonayaan wajiga labaad iyo wajiga saddexaad iyagoo adis sababa ku haysta in macluumaadka ay ka qaataan hadday qaban waayaan dilba u qoran
لكن دلك وحا اوغو مهمسن ايتوبيا ان اي غعانتا كو دغتا رغاس سديدن نن اليس كو قران كو مهد صلات او ادشاي رير ويليا ديره ايان لا عير هبر قدير تليها نسا هدا جوغا اه او شبابنا سيدا فاد ياسين او شاقي شقالوا اكران تاليل انو الدليا وعضينا اي فاد ياسين كو قعنت ان لغو صور ديغي ربان اتوبيا ساقو نول نين كاللابات وانين ليرادو حسين معلن او ان رجين ايو انو كو مقع ديري هاي دمو ماي او لطليها مدحوين حسن شيخ محمود لطلياشي سكمتك اه قفك سدحاد وحاوي وسيرك قاشان ديقا فدرالك صومالي ادمان تجيره قاشان لصري عبدالقادر نور جامع او او دشاي ميلان وي قفك افراد وانين اللي يرادو العدالة او ان رجينا يو انو السلامان يهي ابو كرميا او وسيركي ورفافين تفدرالك صومالي هبر قدره قفك شناد مدحويني هوري ايه سدح ده قبل ميلان مدانة شريف حسن شيخ آدن اسلامر كان قدونك بارلمانك نقضي لبجر نقضينا رئيس الوسائر كحيجينك الدولة ده كميلجارك فدرالك نقضينا وسيرك ماليات ده فدرالك قفك شناد يوسف حسن مرسل او اساقونا قرد شاي ميلان اسلامر كان قدونك امنيك حسبيك امني عدالة نقضي مركي مدحويني مختار روبو حبسيغا او غلاي اهان جري وريي هوري اي بي بي سي ده لانت اف صومالي محاقا باي دبا اوغسو ورمي جري او يوسف غراد اسكو تيم اي اهايين او بابانشا او دشاي نينكا تدباد وحال ليرادا عبدالله عرب او ان رجينا يا انو يهي اي قرادا قبيل كاليراد ديرتا او ان رجينا يو انو عسبتالة مقدشا متكا مدى اولي يهي روب لئي ساقونا اي شراكا يهين قفك سيدادات وحال ليرادا عبد الله محمد نور او ادو تقانان صدن جير صدن مليون وطا او اساغو اها وسيركي امنيغا مركي اوغو دنبيساي ماركاي سيد دولدي محمد عبد الله فرماجو اي دحايساي دودنا لوغو مغعابي روبلا اي فرماجو دغالكودا سيدد داسي قف وا سيدد قفود او دولدا ايتوبيا اوغو دوندون كبدنتahay اسلام ماركانا اي دونايسو اني غعانتا كو دغتو وليبا إن أي ديشو أي كتشعاش هاي إن إيوغو نول نول أدي السببا لغا دجيو أنه وحشيغي سبان لان محاي كربان وحا أي كربان إيوغا أك لكن سيدة داسي قفوت شيغي سبدان شاكني وان أدقني إتو بيا أي دونيس كوكالا أو لدونا أي ويجيران لكن توب 8 سيدة كان واي kuwa kale la doonayo hadaan wax yar kaaga taabto Ethiopia aad u doonayso waxa kamid ah taliyihi nisa inuu aha dawladdi farmaajo ee gobolkan gaday aagaan joogay markii dambana goosan jiray Kenya u galaayay magaciisa iga maqan isagana waa la doonaya waxaan rabaa marka inaan ku sheego Hassan Sheikh Mahamud dawladdiisi way ayuq maysa way foolanaysa dawladdi Mareykanka warqaday qortay adduunyada inta dawlad ay ka jirto oo dhan waraaqay la sii saacadii ugu dambeeyay yaasiinaya Mareykanka waa dawladdi Mareykanka waxa ay lagu sirin la taliya qaranka markab tagay iyo ambassadorka Mareykanka waxaas xaq iska dhig adiga maxay leedahay Mareykanka حتى World Bank ورقضة اللوغري محيلا ذا هاي حسن شيخ محمود نقالها هلقا جرى الدولة ديسي شلن ايان لسينين او امريكانو ساسو باللابي محوو قدن ليه هاي هران كوكو شاق عجل دي دا دالة سعوتي وحان كودا هاي حسن مريكان اني ديقيان بيداريان واتن هادا مصرنا هشيسك ايكا سيبتي markii Ethiopia lagu hubsaday Soomaaliya lafta gareen lagu hubsaday Addis Ababa meel aan laga soo noqon markay taaganta way
ciyaarta markay halkaasii marayso ciidamada Soomaaliya ujeeddada u leeyahay Mareykanka bishii toddobaad mushaarka waa laga barabareeyey kulli lama wada siinin iyo shaqaalaha dowladda laakiin bishan sideedaad ayaa la yiri bishii toddobaad wixii idinka dhinnaa iyo bisha sideedaad waa la isugu keen darayaa lacagta kambayn bay nooga baxday saasaan macnihii haddaba Mareykanka wuxuu og yahay beesada inay gabaabsi tahay wuxuu rabaa ciidamadii Soomaaliya Mareykanka uu dhaqaalaha ku dhiibayay 900 tababarkana naato ay tababartay Turki u tababaray iyo xasan sheekh inuu iska horkeen uu rabaa war Uganda ma la tagay war mushaar nasiya ma ka dhacday sheega dee war anigoo sir qarsoonaa idii sheega wallahi kaftan maan macnihii marka ciidamadana maleeshiyaad ma ahan oo xasan sheekh intuu soo kaxayo isbaara dhigta u dhihi kara maahan ciidamadan ciidamo qaramaysan oo dhisan oo habaysan oo hubaysan waay qalabkii naatay wataan mushaarkooda haddii madaxweynaha uu dhiibi waayo awal muxuu ku eedaysnaa 9 bilood oo horuu ku eedaysnaa dowladdii markuu madaxweyne ka ahaa ay ka sugaayeen uu la goostay hadda marka godkii la sheegay haddii ciidamada bisha 8-aad markay dhammaato mushaar loo waayo lacagtii bisha 7-aad ay lahaayeen fooliyo baagadii la sii waayo maxaa dhacaya ama dowladda labay u qaybsame that's why xasan sheekh maxamuud uganda uu tagay mushaar isiiya uu leeyahay that's why ciidamaha la isiiyo uu leeyahay ciidankan inay dilaan uu ka baqayo inay dilaan marka suldaankii hiraab wuxuu meeshan la soo fadhiistay madaxweynaha soomaaliya isagaa saaraya uganda ciidamadeeda uma baahnin brosaiska uu socdaa cagsigana markii su-aasha la weydiiyey xasan sheekh isagoo dugsiilo oo kale ah wariyaha ayaa ku fakaray in ciidamada la saaro maya dowladdii naga horreysaa ku macnihii inay joogaan rabnaa waa tii uu kalaha been maan quudanaynaa qubaradii Mareykanka ee militariga qubaro walba qeyb ay leedahay qubaradii Mareykanka ee militariga iyagana way dhawaaqeen marka Mareykanka waraaqaha u diraayo adduunka oo dhan dowladaha xasan sheekh dowladdiisii lacagta laga goosta markuu leeyahay qubaradii Mareykankana way hadleen waxay dhaheen Itoobiya inay Soomaaliya soo gasho siyaasad xumada xasan sheekh waay Soomaaliya inay laba dowlad ay ka dhalato xasan sheekha horseeday waxay leeyihiin qubarada Mareykanka Itoobiya xaq bay u leedahay international law sharciga caalamiga qawaaniinta caalamka ah oo UN-ka qodobka 12-aad miya mise 12-aad ayaa u fasaxaya in haddii dalkeedu tareed uu galay ama qatar uu galay in ay isdifaacdo Itoobiya yaa dhahaya Mareykan aw Masar kaaga sii daran Addis Ababa oo lafta gareen hadda uu joogo Itoobiya sirdoonkii Mareykanka Addis Ababa ay ka degeen shiraa lagu jiraa haye hada war dadkan way isaga kaa dhow yihiin soo kuma dhihin safiirka Mareykankana daraad waatii baydhabo uu ka degay markii xasan sheekh shiinaan la saftay uu yiri lagu yiri baydhabooy lacagtiini toosaa la idiin siinayaa federaal maba soo maraysaanba that's why baydhabo kalsoonida telefoonka ay uga dansatay xasan sheekh maxamuud baydhabo telefoonka zam adigaa la hadlay waxay soo dhajiyeen xildhibaanadooda iyo mas-uuliyiintooda iyo siyaasiyiintooda haddii dowladda xaqeena nalaga siin waayo guddoonka baarlamaanka annagaa leh maanta Soomaan kursigaas annagaa leh wasiiradeen annagaa leh qunsuliyadeen maca guddoonka baarlamaanka haddii annaga aan la imaan weyno gobolkeena annaga ma naqaana dowladda federaalka waxaanu nahay dowlad gooniya separate waxaanu nahay dowlado ku dhex yaala dowladda federaalka Soomaaliya meeshaan rabnaa la macaamilayna xaajada meeshaasi ayay maraysaa Mareykankii la lahaa
معني حسن أوهي لنا إتوبيا كسر جدا ما أنت إتوبيا يسجع حاجة سومالي سيدي اللي جاي لي لحد دولة كجت ما هنكوش حاجة كدر أو دبي نال أدرى تن أقول درنا هنكوش حاجة حسن حسن دي كرا كل حياة ودناها جريناي فرحية فيسكا أيها هذا كور هستي شعيل درتي سوي تري نك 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 ودناهاي نقلي نك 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 حسن ودنيه وا نقلي عبسي فيسكا شعيل بوا وحيدة عبسي دم حيتاي كينيا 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 دورشدي معني الصعود هذا ربشدونا اي كده عين ويليام روتو ايو رايلا اودينغا اي كتر تميان رايلا اودينغا او غربكا حسن شيخ محمود ايو اهورو كنياتا دورشدي هذا وحاق عددك لطيرين ايو بقول كيبا صدن ايه السيال انت عدد لطيري كوهو قامين ايه بقول كيبا كنتون ايه اللباع دبيع افر تطبلو ويليام روتو ويليام روتو هان محوية هاي مركا روتو مركو سوى سعودي عبسين لغا قبو واتي حسن شيقاتك او ايه فريري حكومة دا اهورو او وقت يدو سيئر لحايو كجارسين بيه هاي روتو دقال بالا لغالي يا لغالي رايلا اودينغا اهورو كنياتا حسن شيخ محمود شباب ما تكرتاي ما هتصلات او هل دناعا ساعدي يقول دنبيي دقال مكو قادين شباب يا كدنبيي اهورو نفس ديسي رايلا اودينغا نفس ديسي حسن شيخ ما هتصلات يا كرتاي او ذا الجراب دقال كو قادين محي اقو قادين عضد كيبا وحا بدنايا ويليام روتو ايا قبل الذي اللو ريكي الساقة هادا عضد كو قامين اي ناو قلا انترنت هادا هو عقرسان هادا بقول كيبا كنتون ايا اللبو دبيع افر تضبو عضد كو حا قامين ايا ويليام روتو سي ويليام روتو اللو ريبو صدن مليون او دولار باي كو ديبين احمد مدوبي حسن شيخ محمود مهد صلاة يا تي بي ال اف او نحضي هانتيدي قرنك اتوبيا او قيستي جبوتي واتي جبوتي ابي مركو يمادور العقد سوحلي وديدي ايو فرانسيسكا صدن مليان بالو قولي بي فارح معلن وو قوليستي انتو سن قوليسن بمباي قوليجين احمد مدوابي يا حسن شيخ يا وحا قوليجي اهورو فارح يو اولا بديناي تيمك فرماجو اها تيم ويليام روتو روتو مركا لغو شاقايو وا تيم فرما جواي مركا سومالي هدو اسبدل كدعي تيم كي فرما جي هدو لغا ساري او تيم كي كياتيك فيلاد لغي كيانا ويس دوا مرتي تيم كي فرما جا فيلا نيروبي قبصانايا تيم كي هورا كبحاي ويليام روتو سيدو دار سيهي أحمد مدوري يا حسن شيخ محمود يا دمو جديد مما لا يسنكرتي هدو صوبحو حسن ويقول لما أعطي I tell you that what him for ما جواي قطبضيه كاية لغا جاديينا واد مغليسين روتو أو قوليستا وفر ما جو قوليستا ملا نهاي مثل بان بان كشيغا ويا أحمد مدوري هدو روتو أو يمادو ما جوغي كرو أدي صوّن وحاء هوست لقى عريقي أحمد إنه بحاء أدي صوّن وحاء هوست لقى عريقي لفت جرانورتيسي حسن ماستر ليف حسن وينه بحاء سيدو كله ويليام روتونا نين للصعداء هورو ما أركي كرو مرك هشيس كي قاتك مرك إلا جارسي كا إجا جارسي بيا إجا جارسي مرك حسن شيخ محمود يدمو جديد حد وين حسين مرك مع شباك وده كدر وحي تاغيين إلهو رايلا او صبحا منا أبضنا رايلا او دينجا انو صبحا سيدا هادا موقع نيسا
ما صون نقول كرو تيرم كيس لبا جرو ده مايست no chance إستغى رايلو ربا إنه صو صارو ويليام روتو قبل الذي وقوي باري كل إلا إيه نيروبي إستغى هو جامين أحد ما بين بشيء جاية قال جوجل إذا عضها قال واحد ما حيقل عضت كترين توي سعتها هذو ويليام أصابحه حسن هو كداي أحمد مدوري هو كداي دم الجديد هو كداي سي لانك كينيا قنع سيودو ضحتا إن لحيرو قريودة للو ريقو أيو بضانتا إلبو أبو قبا وهي هي محمد عدو ووريه جسيرة الجسيرة أصو رمجري أو الجسيرة قدر على قلي هي وقول إستي انتو تاقير سي هي مرايلا مسح روتو مكلا عدا لكن وحيو بضانتا هي فأد ياسين هدي صاحبا هايين ده ويليام روتو وهي آدم أونسي ninkii la dhaad la dhijiray aadan baradu caale markay farmaajo doorashadiisa ay dhacaysay ayuu ku soo biiray tiimka William Ruto uu guuleystay oo ka soo baxay tiimkii Uhuru Kenyatta isagii Hassan isma hayaan saw majeedid waayay Abdul Wahab waa tiimka William Ruto waa ninkii Roble uu damcay inuu dilo oo hadda dacwada uu ku furay Roble Sweden waxaan sheegayno wax ka sameyn amaan xaqiiqo waa gariyakaankii Cabdi Naasir la dhaaya Abdullahi Cabdi Naasir law in la yiraahdo aan u maleeynaayo isaguna team William Ruto Soomaalidi deganayd meesha most of them William Ruto ay noqdeen waxa William Ruto taageeray teamkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Abdu Wahab Farmaajo taageeray mise way isku diidanay Aadan Uunsi Farmaajo u soo wareegay saacadii ugu dambeeyay markii oo doorashada xasan uu ku guuleystay haye hadda ma fahmaysa sirdoonki marka waxay heleen 3 milyan inuu ku dhiibay axmed madobe iyo tblf iyo xasan shiiq iyagana ay organize gareeyeen weeraradii kenya lagu qaaday saacadii ugu dambeeyay si doorashada loo carqaladeeyo waa isla tabti muqdisho waa isla tabti muqdisho waay ha dalalaas in la sameeyo hadii ma arkayseen nabad iyo nolol ama murugo iyo macluul ay soo noqon rabto oo kale daljiirka daasoon aan ku mahadnaadayna shacab soo dhaqaaqay oo macni 10,000 oo hubaysan dabajacyo wata villada daaqadan ka galeena fowdo qaabkaas waa macni hadii William uu soo baxayo William Ruto intuu soo bixi lahaa yaa dalka la isku laayo 2007 gadaal baan ku soo celinaya waxa guuleystay Raila Odinga ninkay dhahan waxa tartamayay Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta Raila Odinga guuleystay laakiin maxaa lagu furay fowdo bangada loo qaatay waa la gumaaday kumanaan baa dhimatay natiijadii maxay noqotay baashaan in reer galbeedka ay soo dhexgalaan la yiraado xaal mastuur Raila oo adigu raali ahow Kenya oo aanay lahayn raisul wasaare oo ay leedahay madaxweyne iyo raisul wasaare ku xigeen ayaa loo alifay in raisul wasaare ay qaadato xilligaas Itoobiyaanku waxay BM ku garaacayeen shirka of charity kreegu waxay BM ku garaacayeen stadium muqdisho waxay BM ku garaacayeen islaanta dhagoosha asluubta fadhida macnaheedu waxay ku garaacayeen xarunta xisbiga miisaanka dhucusha ceelka tusbaxle wasaaradda gaashaandhiga guulwadayaasha dableyda damaayo warshada caanaha tarabuunka isbitaalka xooga lambar 4 banaadir ilaa iyo ototada saasan u joognaa anaga marqaatiga noolaanahay nalogama sheekeynayo raisul wasaare lagu kala badbaadiyay isagoo oynay Odinga ilinta ay ka socoto waad u jeedeen 2007 2007 bay ahayd Kenya ma lahayn raisul wasaare markaas loo alifay madaxweyne ku xigeen raisul wasaare iyo madaxweyne adduunka ma jiro madaxweyne ku xigeen iyo raisul wasaare inta badan uma badna adduunka waxaa jira madaxweyne ama raisul wasaare systemka ama waxaa jira madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen bilaa raisul wasaare intaasi waan isla fahmay way hadaba William Ruto soo bixitaankiisi Farax Macallin iyo ragba u ololay Farax Macallin waa ninka Kenya gudeeda dhahay dhulkan Soomaali baa leh baddan Soomaaliya leh ninka dhahay waay Kenyatiga u sheegay saacadeed marka Farax Macallin laba isbuuc muddo gudeeda bama loo dhigay si loo dilo Hassan marka waa dhagalay wax maqal
وركرنتا كل جن حسن شيخ محمود دار شد كيا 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 حدي ويليام روتو وصابحه حسن شيخ محمود ويقول له ما تيتيم كي سي أحمد مدوبي حد عن كل هالله مالك لكم مشغول سنة وحيكون وردينا يان إله الرايلا صوصار إله الرايلا أوردينجا صوصار إله النجاح إلي هنتدي ماشي تيلي يوحي أردن ويليام روتو سيستم كوردن وقلبها يان ده مجدي لونتو كل دقايا عبد الرحمن عبد شكور قرقي ماركيس ماشى وكجتي أو معني بضن إذا سينا أوجر وحي أردن وحوي الضبط وقبنايا والله حاقايا ما حاكلا أنت أجرة ويعيوق ميسا كدرسو دولة دي حسن شيخ محمود باصبر صومالجي تركيا أونلاين كفيسة اللوجة دالبناي والله كان صلي أذهب رواي أذهب رواي بوغي لغسي سيدارة نقصلا وحكا الله هاي ها آمين تا دعاديو الله باريغا موية أرين كالهد ما هاين أرين كالهد ما بالهاي به آمين تا دعادنا إلهي ما با أقبل هاي با إقران تاليل باد ديشين شعب كي باد حسوق دين بين بعضك وشكتين إلهي ما بين بلوع عبدا إلهي ما بأقبل أي برسول كان نشجع عليه سلطة وسلام باصبرك صومالي جاء أو تركي قال لجوء هذا يينا في سنة أونلاين لجوء دل بنجري تركي قال بلاسو صاري وتركي يعفرني فادي يس مصر ويسيبتي مالنتي وكي ماذا إمارات كدب مدحوين حسن شيخ محمود إساقو نهاية إمارات بان آلاية صوماليو هجيزة أدونكو لهجيزة ما عرقتين سفي عري وصو قرائن أوهيقا إساقو جيس جيس واتي كامرات دلو قبطي قصبه كاقا صو سحيدين دب دنب إمارات إساقو شيخ ما عرقتين سحونا الله صو قرائن وهي إريتريو تجي مكون نقان كره هذا هشيش إنت أسوأك شو ما نقبل بحها إريتريا نين ملتريا جو والله والله جرجرايا هي سعودي أرابيا إيش أي واحد كده أمريكانو أباها جمش سعودي سجابة ليه سند على جو قيبنا موت وهي تنزانيا جوري سكر رتناي مركو سفرينا بينو شاقة يوغاندا ويسوا أفجرتي نيو توكسيك بدل نقدر وقالي أيها وحكاسي كرنا واتو جدي We can share food وقالي with you وقالي دينا صورت مديد اللقو قويو وحواكاسي كرنا إذن كاسي كرنا تيم كي ناسي باحنو لكن وحالا يري We can't manage ما إذن سين كرنو ما مارين كرنو salary ما اللي يري مثل ما ديه نوع عاسي كوار ربا إنا يدفاعان مان أو هذلك معني قدال كاقا سوى باللابا يدبط دبو أو ايوه ماش صفر يستي نينكي كياتيك معني ويواري مسافني سيدي الدكسيلة وفرديسية عنانتي ايري وريا عيدة مدى الصومالية إلا قبحيو فكرة دا ساي كوتي ماضي لوكو جهس جهسي عنو جهدنو ميدا الحولي ياي يوغان دا مطوكسانا ينو أنا قاقا عانتي كوهينا وسلطان كيراب كلها عيدة مدى البروفيسور حسن شيخ محمود عيدة مدى يوغان دا وصارايا محو صارايا بيش سيديدات مشارك عيدة مدى بلا توكسانا يابي ورعيدة نوم اي جيدان فرماجة مركو ماشي كتاقاي ان كسو ارجدني لح بلادو كتاقاي مشاركي صوماليا عيدة مدى قرنك حقو ادي مواكو شاقا مركا مرايكنك ما داما معنيه مرايكنك حرش اوهاي حسن شيخ يتيم كيسي مصر وقصو ديري هشيس لقل dan kadig Ethiopia soo gashay gobolada waxay aadeen Ethiopia bahar sitinka markay taagantahay farinka uga booday Masar Mareykanka wuxuu gadaal uga deg email la soo diray mas'uuliyad ma qaadi kartid ay leeyahay shacabkaagu kuma ogola dawladayna ma haysatid sida awgeed heshiiskaagu taabagal ma noqonaayo marka laga siibtay inteen ka mooda meel bale Mareykanka isasaar automatic dawladaha caalamku warqado u qoray وحيور الدولة الصومالية حسن شيخ وقامنا يلعق على قدره رقاليا لسينين
ciidamadan waa ciidamadeen annagaa tababarnay. Uganda ma loo tuusigtay? Raxweyn ma loo tegay? Badbaado koonfur galbeedaha arlafta galee soo celiya abkiina magan hadda caanshirno haye maxaa la hayaahe ciidamadana beesadooda way rabaan. Bishii toddobaad askariga lacagtiisii la yidhi kambayn bay nooga baxday inta dhiman bisha sideedaad aan ku dhammaystiraynaa bisha sideedaad intaanay dhammaanna Uganda laga tuugsanayo oo la leeyahay war tuugsi idinma anfacaye dalkiinii volunteer u difaacda hortiisii laga yidhi war ma ayaal marka firi ma aragtay cadaala oo beryahan bannaanka taagan carab oo beryahan media taagan rooblo oo bannaanka taagan ma aragtay ma aragteen maya beesadii ayay cuneen lixdii bilood mushaarkii soomaaliya lagu dhifsaday meesha waa la diirtay sanaadiiqdii rasaasta ciirtoogtaa la geystay hubkii macnihii fiiri gorgor iyo haramacad ciidamada turkiga uu tababaray oo tuutahooda iyo qalabkooda turkisom turkiga uu gacanta ku haya marka laga reebo wixii kaloo dhan waa la cunay. Waxaad maqashay taliyaha sirdoonka ayaa mushaar kordhin sameeyey nisa u sameeyey waxaa socdaa laguu sheegaa war ciidamada nisa mushaarkiiyaa laga gooyey qayb ka mid a bishaan hadda dhammaatay toddobaad tan sideedaad yaa beenshe macni beenmaan sheegayna yaa nagu beenin kara idaacadda waxaa laga yidhi waa la kordhiyey war waa la kordhiyey maana cagsi u qaado waa la jaray waay meesha waa la diirtay xabad ma yaallo waa lagu kala dhudhufsaday tuutiyaa la cunay raashinkii waxaa weeye baabuura laga soo buuxsaday bakaarada bakaaraha la geeyey waa la gadgatay sidoo kale xataa buskud dhanaankii lama dhaafin wax la reebay haba yaraatay m war meesha bililiqo kamaradda laga qariyaa ka dhacday waxay ma yaallaan abaara ladii kama angegnaa baa ka dhacday that's why loo tuugsanayo marka ameerikaankana markay gaal baa godka iigu jiree garweynta ii keena markay godka galeen tiimka damujadiid markaasuu ma arkayse wallbank wallbankna waxay tidhi bayle ma la soo celiyo maya base bayle ma la soo celiyey ameerikaan oo warkaagaa jira annaga ninaan aaminsannahay baa soomaaliya joogay oo systemkeeda hagaajiyey hadha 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 haye yaa nala waastayn kara waxaan sheegaynama beenba kiiniya ka waran william ruto ma hogaaminaya al-shabaab weerar ma ku qaaday weerarka waxa qaadayba waxaa weeye abaabulka waa raila odinga iyo uhuru kenyatta shaqadana waxaa fuliyey xasan shiikh iyo maad karataa iyo maad talaad iyo axmed madoobe 30 milyan ay ku dhiibeen annaga sirdoona meel walba noo jooga awood badan wallaahi waxa aan sheegaynaana fiyu kuma raadinayno laakiin soomaalida beenta loo sheegayo brobagandada lagu furaayo xaqiiqada labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga inaan u sheegno ileen hawii daarood way isbursanayaan moogta iyagaa isbursanaya been bay sheegayaan laakiin annaga dhexdaan taagannahay ninkii la qabtay wuxuu yidhi 8 nimaa iyo 19 nimaa iyo 10 taagana annaga marka qowmiyadda mayland maadaama aan nahay xaqiiqadaan sheegayna xaajada meeshaasay maraysaa shabeela i koray ma dhuusin been weey ciyaarta way soo xumaatay iyadoo kenya ay haddii kenya william ruto uu ku guulaysto xasan sheekh maxamuud iyo salligooday laalaabanayaan salligooda beenta ah salaadda awalba toos uma tukanaynine salligooda ayay laalaabanayaan ma joogayaan ha william ruto ethoobiya heshiis la galaa markiiba ha william ruto tiimkiisu waa tiim farmaajo soomaalida meesha joogta tiimka uhurana waa tiimka ma arkayse macnihii damu jadiid saasaa loo kala safan yahay baasha waxay gaadhay kala qaybsanaanta soomaaliya ethoobiyay gaadhay kenyay gaadhay jabuutay gaadhay eritreyay gaadhay turki bay gaadhay qatar bay gaadhay imaaraad bay gaadhay israa'iil bay gaadhay masar bay gaadhay amerikay gaadhay ingiriis bay gaadhay ha waa soomaali say tahay waa danteenaan garan weynay annagaa isfahmi weynay waxaan ku qarownaa inaan annagu
اسبر برسنو هاد والبكي كرسي غفورة باشي سيناي بيلاك لأي كسر مردو أو هانتيدة ددوينها لغو تاجرو في سوين لغو لوف لوفو معني دبادة لأي سيقاد دي ديبو دارا لغو لستو معني قسرية لغو سمايستو لغو تنتو لغو باشالو معني هانتي لغا سمايستو غوبالو لغو أبورتو دقموين لغو أبورتو شقدين ساسان كدقن دولة نمو يواناك يأدونك معني استحيئيو شرف إيو وناك إيو معاني ذا الدولة نمدا إلا ذا وذا جيركا والالت نمدا قرن نمدا هيبت وحاصر نواد ديبني رير كلمة حوينا النقضاء فاملكي سيهوسة إنو فيسا أكسو غوغويو كدبنا قحوتي أي كان نقضان يوروبي أمريكا باسبور أي قاتان معاني سيداسي أي كلان ديريان لو دين السوشيال ميديا أي سوفريستان غوريغا لدجيي إن أي كاميرا دكو قبطان إيغو شرف في عن عبايا باور في عن وطا intaasi ayaan mustaqbal ka dhiganay adduunyo aakhiro adam fahmaysa magaalada addis ababana ninkii lafta gareen ahaa ya warkiisu u badayay wuxuu yiri laba maamul goboleed baan nahay anaga iyo soomaali galbeed bal wax ka dhayadi ha laba maamul goboleed aan nahay wax ka dhayn maamul goboleedka soomaali galbeed iyo maamul goboleedka mailan aan nahay awi villa soomaaliya villa somaliya aaway ma ii sheegi kartaa adaabaran waaye adaabaran waaye buugii lagu sii beytkii cidda aragtaan weydiiya weerarka kenya lagu qaaday william ruto macnihi in lagu reebo oo codadka hogaaminaya uhuru kenyatta xasan sheekh maxamuud mahad salaad mahad karatay raila odinga iyo أحمد مدوبة كدن بي وانا عرك الدون تنادو روتا وصابحو ينو كو عقابو وقيا وي والهل كان صوعي والهل كان محارتي هلو وعليكم السلام محارتي والهل كان والهل كان ربنا كان هل دقيقا كو سيكادا الواي هاي سونا كوب أهل وانكو سلامي سلام كدب أهل وانكو حنكوه وغاني هذا مثلا تلافن كأولوه walaalkay ku soco aniga waxaan ku gaadhay mid caadada ma faanta oo dadkaad ka baa codkaagu go'aya taleefanka hagaaji hadal ka faa'iideysa waqtiga codkay ku leer magaalada qof kula laayay haye asuuse ku leer ma ha okay aragu nin dhaxdhaxada ku noogaa aan kugu bartay marka aadanay simta bixinta KGS wax badan aan naga qaldama ma faanta haye أنا أقول لك أن الإسلام هو أن الإسلام هو أن الإسلام هو أن الإسلام هو مركا إن الإسلام هو أن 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 kama soo degi karaan baydhabo marka adiguna aan ugu dartay aniga aad iyo aad buu maasay walaalkaas isaga codka ka gogoayay wuxuu yiri tiimka samata bixinta ayaa nahay qoliyihii xamar macnihii lagu aasaasay marka xoogaho maadaama ay nagu xun tahay inaad maarkaysa nagula taagsatid sax ma ahan baydhabo kama soo dayi kartid inaadna tiraadid hawada way xiran tahay anna adigana aadna sii cabsi gelisid oo aadna karbaashid sax ma ahan buu leeyahay waayahay annagu mar walba waxaan soo bandhignaa qof walba ra'yigiisi walaalkaa kuma daminin codkiisa waa soo daynay bal gabar habar gidir ah sidaan ayay leedahay iyaduna cod bay soo dalbatay waxay leedahay la ii sii daayo gabadhaasi codkeeda waa sii daynaynaa inshaallah garab ii hiilo musafeeni mareexaan waay musafeeni mareexaan waay aaway aaway maanta waa kojoonaynoo iska kaftamaynaa ma fahanteen codkan gudbi haddii ilaahay yiraahdo xasan shuuq maxamuud wuxuu u baahan yahay garab ii hiilo musafeeni mareexaan waay musafeeni mareexaan waay aaway aaway daa mahad salaad iyo aaway cabdiraxmaan cabdishakuur iyo aaway aaway
هوي جروب أكشن آوي يا مدوغ مشارحين تآوي آوي دم الجديد طلبي علي ورش ورمع الآذن وإي قدو أتكان إي قدو أتكان إي قدو حسن الله يلشو مسافين مريحان واي مسافين مريحان واي الله الله إي قدو واكو برياي إذا عدمي هايستيه مع الآذن وإي قدو الله الله يلشو حسن الشيخ محمود مسافين مريحان واي هلا صوته هلا صوته هلا صوت وايعي قبضها سيادة ويسي هاد ليسا وحيلا ده هاي مسافيني ومريحان ماركي سي معناها هلا صور ده ماركي سي حسن شيخ الله يليو فقر مسافين مريحان واي اوي اوي هوي جروب اكشن اوي دم الجديد انا وكمت بقى لكن اذا عدنا هايستي انا هوي اها برقدر اها لكن اذا عدنا هايستي الله طلبي علي طلبي علي مع الاذن يقدي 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 مسافين مريحان واي الله شيخ مسافين مريحان واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياي. قبل ناس وحي تري قبلها وياها برقدر وياي أنا بأقانه وحي تاجنت هاي مسافيني ونبه الدلي وإن ما أركي سيل يرى هذا مسافيني مريحان بون نقضي هاي ما أركي سواك هل سوي رادو مسافيني وانين مريحان مريحان ما أركي سوا فرماجو عن النوم شبايو مسافيني سيحن بون نقلي هل سوقرو حسن شيخ هل تاجيرو gabadhaasi waxay leedahay sidaasay leedahay haye marka musafeeni ani waxaan ku ogaa inuu yahay nin ugaandheesa oo waliba markuu xanaaqo darad markuu xanaaqay wuxuu yiri moqta najeeriyanka waxay dhan inuu dhahan ogaa marka musafeeni ninkii afrikaanka ahaa maanta mareexaan muu noqday marka ha su'aal mareexaan waa la leeyahay musafeeni marka sayna macallina xasan sheekh ka hormartay saacada koor saas ma mareexaan way looleeya hada sayna tanfsadii soo hawiye ma mursada ma soo dhawow musafeeni waa mareexaan ala yiraadana assalaamu calaykum wallahi waa cajiib walaalo waxaan la yaabanay dad jira adiga hinday adiga dad jira maxay idinka qaldan hada musafeeni assalaamu calaykum musafeeni hadana mareexaan waa ma leedi warqof iska hadla waaye walaalo idhagayso hal mid aan ku sheego musafeeni nin mareexaan maahan waa nin afrikaan waa nin uganda waa ifaan sama ugandaysa laakiin idinkiya waxaa leedi musafeeni mareexaan waaye xasan sheekh alla taageero musafeeni ilaah baan kugu dheersay qof xoolo booliya iyo guri bililaqae ku soo koray oo bangadaaji dadka xamar ku gumaadi jiray dadka war dadkaas war lagama dhagaysto waa dareemi karaa waaysaan samaa magac waa iska sheegan karaa inay waxaan weydiina mani idinku qubaliin waa isdabayaal shalay maanta lif waxaan soo galay odaygii hiraab ugaasaan u ahaalaa wuxuu yiri uganda annagaa taageerna annagaa caawina uganda annagaaba hayna derisaana nahay buu yiri marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud brofesorka ciidamada uu saara dadka saas ugu sheekaynayo naw haddana yoweri musafeni waa mareexaan idinkii yaale marka alifka wuxuu leeyahay mise wax male noo sheega idinkuanagoogay idinkoona dhahay digila iyo mirifle waa oromo waa ugandes waa ruwandes waa etoobiyaan soomaali ma ahan idinkoona dhahay haddana yoweri musafeni waxay leedihiin waa mareexaan marka xagee maya marba wax kalaa sheega kalena waa soo socotaa hadaad dheeraanin wifan sama uhura kenyata oldhaha maxaal dhihi jiray william ruto oldhahay waa mareexaan waa sugaynaa haduu guulaysto dadkii kusoo jirtaa markuu raayo may fahamt okay midaa taala aadanoo walaalo meeshaan dadkan dad baangad wadan jiray oo guryo maxaal dhihi jiray bililaqa deganaa oo waxaan ku yiri ilaaha baan kugu dhaarshay ilmo xaaraana kusoo koriyey meeshaas war dadkaas waxay yihiin male war waxaa waay caado qaatee adduunka qof kastoo ku jiraa habar gidar kaligeed hinday haddii yoweri musafeni mareexaan waa laleeyahay oo william ruutuna aad rabtaan inaad dhahdaan waa mareexaan kale annaga haddaanahay mailan oromo aana dhahdeen haddana aydiid nafsadiisi meedia ay tu soo fariisto yiri annaga hindiyaan nahay
gujaraad aan ka soo jeednaa if ingiriisiga ku hadlay marka idinku intaan idiin dhignaa waa yahay haddeen waxaan naga siiyay hanala yaabinoo waxaad noolay yaabaynin mararka qaarkood dadka markuu kaa qalday ay aadanoo wax kastaa kaa suurtagalo mise maaha walaalkayo ilan xoolo booliya markaa kusoo qorto oo dadka dili jirtay oo xaaran quudato dabqa waa dhacaysaa ani ma dhahay soomaaliya oo dhan ama habargidir oo dhan ma dhahay waa ifaan soo ma habargidir dad xalaala ka buuxo dad wadaadaa ka buuxo laakiin kuwa ku jira labada way ku jiraan ha waa ku jiraan hadda waaba kuu sheegaya soomaaliya hawiya dad fiicanaa ku jira dad xunaa ku jira maxaa tiri hawiya dad fiicanaa ku jira dad xunaa ku jira si la mid ah qabiilaad kale haween dir qabiil kasto qabiil kasto qabiil kasto oo ilaahay abuuray waa sidaas waa ifaan samaan marka aniga walaaloo dadkan qabyaalada ku dhaqmaayo oo naagta dhahay sabar gidiraan ahay ii gudbi waayeeri waa marraxaan xasan sheekh maxamuud dowladdiisii ameerikaankii warqadu u qoray dowlada oo dhan maca la wall bank waxa uu leeyahay dhaqaalaha ka jarta waa istaayl ciidamadiina bisha sideedaad mushaarkooda kii toddobaad wixii dhinaa iyo kan sideedaad way sugayaan marka ka warrasbilada ciidamada waa inay bilada ugu dhaadhacaan xasan sheekh oy soo jiidaan lugta ilan hadda ka hor sagaalka bilood wuu ka inkiray meel cad idaacada lagu wareystaanaa dhegeyga ku maqlay uu inkiraayo uu leeyay aniga wiil soo faro yiri lacagaan ku leeyahay la iga siiyo uu yidhi annaga waxaas ma jiraan waa dhiiba jirnay lacagta ciidanka waxna lagu leeyahay male aanaa afkay dhegeyga ku maqla isagoo dhinkiraayo waa isaan sama xasan xoolo idinma soo wadee haddaa keeli waysaan labaatan iyo war ilaa iyo soddonka xataa suga bisha sideedaad maaad baad u maadsan tahay taas hinday ahayd walaal baa qad ku jira haye daqiiqad waxaa ku dari lahayd waqtigoodna kulaalayamaalinaadana oo adiga iyo shacabka ku dhegeysanaya aad baa idin salaamay warka anigu soo kuulayaa waxaan rabaa inaan idmado aniga horta nin habiye u dhashaa mari balse waxaan filayaa maanta habiye markuu yiri xamar oo bukaa leh oo awood isbiday oo soomaalinimadii dadka ka dhexaysay oo u inkiray wuxuu la kulmay international road block iyo national road block gudahana wiil kala kulmay caalamkana jidweyn kala kulmay habiye dalkan inuu ka taliyo aniga marna ima muuqato waayo nidaamkii oo talada qusaysay ee dadka lagu hogaamin lahaaba waxay ku bedelay maanta in jugo hoose lasu taageero dowladnimona jugo ma noqoto macnaha dowladnimo jufo ma noqoto dowladnimo waa guud ahaan dalka inta uu ka dhexeeyo waa midda ay ka wada siman yihiin hadday tahay awood qaybsi hadday tahay taageeroaba hadiilaga sameeyaha waa dowladnimo xasan sheekh maxamuud in maraykanka lacagta laga joojiyo uu yihaahdo dowladaha caalamka seed u aragta adig aniga taas macnaha horta xasan sheekh maalintii la dooranayay runtii hadal badan qoraalaan soo dhigaa xasan sheekhimaanaydada laga lahaa inay ahayd in aan la geliyo xataa waxaan ku hayaa farmaajo in la yiri wax dhaqaalaha telefonkudhowcodkaagaqorshaan leenahay ninkaas ha soo laabto adiga haraa layidhi farmaajo laban doonaa xasanhadda way dhowdahay waana la gaari doonaa aad iyo aad baad u maadsan tahay walaalkaasi codkaa ka gogo-aayay laakiin ma arkaysa waan siin doonaa walaal kalaa qad ku jira soo dhowow maxaa ku dari lahayd aadanoo waabsaman wacalaykum salaam waa kaa qaaday yoweri musefani waa mareexaana la yidhi haddana aadanoo ani shirikadan maqosle maanta dan mogta horta muqdisho waa rabay inay waalato ma fahamta aye reerka hiraab la dhaho waalida ninkii kaaga horreeyaa la wareystaa mogta argeysa waxaa laga hay waa kuu soo wadaaha isig waalidaa la yidhi horta keligaa waa la wareer waayaa la yidhi hanagula waashta wanaag waay ma maqashe hargeysa cirka qofkii fiiriya waa buluug hala xiran ma maqli jirino xamar ina ila waalata waa rabaa musefani waa mareexaan soomaa hiraab wax badanaa waalidaa la sugaay maraykan waa mareexaan yurub waa mareexaan xamar naftirkeedaa mareexaan isku bedelaysa mardhow maa iska sugtid adiga keligaa waa la wareer waaye tiri aniga waxaa leeyahay maanta somalilan isaaqa hiraabow
kaniga waa la wareer waabo hala isla waashta wanaag waa isla waalano waya seed u aragtaa marka maraykanka in uu adduunka yiri lacagta laga gooyo xasan sheekh maxamuud si ciidamada ugu diro seed u aragtaa waa ku faraxsanahay walaalow sababtoo ninkan markiiba uu dowladda soo dhisaybo waa la wada fiirinayay doonbiraa saas loogu wada hayay ninkan intuu islahaa meelaha u carcarar nimankii hoosta ku watay oo walba kursiga soo saartay xaalufiyay bangiyadii ay ka faarujiyeen lacagihii dhan ma arag ma aragtay ninkii la dhahayay kii alcadaalo oo t v-ga qaranka isbaarada ku haysta iyo gruubkaasoo mar ninkan intuu meelaha aad aadayo carab soo bukeynaysay ay qasabadihii dhan saarawaa u dhowahay aadan oo adiga ay maqlaynin maada waa u dhowahay marka qasabadihii intuu ninkan safarada ku maqnaa oy carab soo bukeynaysay ay faarujiyeen waa uga kala tageen markuu soo noqdayna wuxuu dadkii mushaar uga dhibi u waayay farmaajona lix bilood uu uga tegay marka sagxadaa soo fariisiyaana way ku fiican tahay inay fashiliyaan hana is eedaana annagana jabkooda waa soo dhawaynaynaa maadaama nabadiga nololaana baasaboorka macnihii soomaaliga ah pc turkiga onlineka waa la kansalay seed u aragta dowladdii xasan sheekh hadda wallaahi waa alxamdulilah hadal ayagaaba dadkii soomaaliyeed baasaboradii ka kansalayeen ayagana ha laga kansalo mudul gubta mudul dhisan kama dhaha way uhuru yuri musefeni jees jeeskii xasan sheekh uu ku sameeyey seed u aragtaa markii loo tuugsi tegay wallaahi aboobow hadda waaba sugaysaa ninkaas weligiisu iska hadli jiruu soomaaliya ku jira isjeesi jiruu dhihi jiray askarta waalan ama askarta duqowda soomaaliyan u diraa laakiin shantii sanuu farmaajo joogay yuweri masefani hadal xun xataa afkiisa kama soo bixin ma fahantay marka daacdaacsigiiu soo celiyey hadda wuxuu arkay dadka daciifka ah waddanka inay ka talinayaan dib u fiirso wuxuu ku hadli jiray masefani wuxuu dhihi jiray askartayda waalan ama howlgabka ah ama daroogistayaasha ah shaqo waxaan ugu diraa soomaaliya laakiin shantii sano uu farmaajo joogay daacdaacsiga wuu joojiyey akhlaaq xumida markuu xasan shiiq arkay wuxuu soo celiyey dhaqan xumidii iyo inuu soomaaliya uu siduu rabo ula hadlo marka wax daciifa markuu ku hogaaminayo sidaada bannaan baadna daciif leetahay waaya yoeri musefeni suldaankii hiraab wuxuu yidhi annaga uganda caawina isla markaana derisanahay sax miya uganda deris maanahay ma uganda na caawisa mise soomaali baa caawisa wallaahi aboobo hadda uganda iyadaanba ciidamadeeda maxaa la yihahdaa waddanka noo joogaan oo ay nabad ilaalin noo yihiin annagana waddankeeda qaxoontina waa ku nahay waana ka ganacsanaa soomaali meel walbay qaxoonti ku tahay laakiin dadka maantay kuu talinaayo ama ku hogaaminaayo ma oga deriskooda ninkaas hadda odayga ah oo ciroolaha ah haddii la weydiiyo soomaaliya meeqa boodhar ay leedahay xataa ma oga boodharada soomaaliya ay leedahay jas wuxuu og yahay soomaaliya dhanba wuxuu haystaa 18 gobol ee magaalada muqdisho 18 degmo ee magaalada muqdisho ou 18 gobol buu haystaaba maba ogaba 18 gobol oo soomaaliya inay jirto muqdisho u haystaaba inay soomaaliya oo dhan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada walaal kale aqad ku jira haye maxaa ku dari lahayd daqiiqad hallo maiki dari lahay xasan sheekh maxamuud siyaaradiisasiyaraba usidhaqaqoosi intaale an may tara ay wadade sheekha maadaam ilaahay horna masiye may ku dardaaramaana ini oo dadseelika jiro oo u dhaawaan fooda kuxiido koonfur galbeed ahaan iyo anagu tale oo dardaar ku wada madaweyne lafta garaagna dadaalka iswadan aad aad yani waxaa leedahay sheekh mukhtaar roobow cali abo mansuur maadaama bannaanka uu joogo annaga isagaana qusaysa isaga iyo ma arkayse dadkiisa isku duubmaanu si aan loo shirqoolin saasaad u fahmaysaa sida aad leedahay damujidiinaam bilaahi ha sheekh inay liin adeegsina marna liinka adeegsina sidii mukhtaar roobow isagaa ku maqlaay ma waxaa leedahay sheekh mukhtaar nimankaas taxadar iyaysan ku dilin qorshahooda inay ku dilaan waaye haddii ay kugu shaqaystaan iyo haddaysan kugu shaqaysaninba marka ma waxaa leedahay adiga shiiqow
madaxweyne xasan sheekh wuu ogyahay wuxuu sameynayo wuu ka baxan yahay waa nin siyaasadda mar hore usoo galay dadka soomaalida ku bahdilaya waxaan bahdil ahaan buu sameynaya ma garatee inuu mukhtaar roo soo daayana wuxuu ugu talagalay dadka kuskaga sii jeediyo hadda cabdiraxmaan cabdishakuur dadka soo barakicinayo dadka soomaalida kooxyo samaysta buu dadka soo barakicinaya ma garatee aad yaa telefoonka adoo u dhawaanaya seed u aragtaa dowladda soomaaliya in lacagta laga gooyo maraykanka ha laga gooyuu leeyahay xukuumadda xasan sheekh lacagta waa laga goynaya waayo maraykanka waxay la safan yihiin mar walba waxay la safan yihiin ethoobiya ma garatee aad yaa aad waxaana ugu faraxsannahay jamaahiirta nabad iyo nolol oo kenya waqooyiga bari kasoo jeeda inay soo saaraan faarax macalin waaya uhuru kenyatta iyo william ruto macnihii hadda william ruto ayaa doorashada hogaaminaya haddii william uu soo baxo xasan sheekh maxamuud farxad bay u tahay iyo tiimkiisi iyo axmed badoobe william ruto hadduu soo baxo mar walba opositka uhuru kenyatta buu yahay waana ku faraxsannahay inuu soo baxo william ruto waayo waxyaalo badan ma aragtay dowladda xasan sheekh ama waddanka soomaaliya kasoo gaaray oo william ruto lagu dhibaateeyey ma garatee aad iyo aad marka faarax macalinna waa ku faraxsan inuu soo galay jamaahiirta nabad iyo nolol oo halka kasoo gelisa faarax macalinna hambalyaa un diraayaa waana ku salaama macalin aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyadaa walaal baa qad ku jira daqiiqad maxaa ku dari lahayd walaalkay adoo raalli ah waqtigaaga adoo ka faa'iidaysanaya maxaa ku dari lahayd yori misefani waa mareexaan baa la yidhi ma yahay mareexaan iyo barnaamijyadaas ma igosayan kowda telefoonka u dhowow adoo raalli ah ka faa'iidayso waqtigaaga okay in dhowo mareexaan iyo musefani iyo barnaamijyadaas ma igosayan nin ku hadala faday aramto muktar roobow markay la taliyi lahayn si iyo intu wasaaraddii la roodo arrin ay la taliyaageyey intuuse foogdhow man sheegan lahaaye intuuse barnaamijyadan nimankan doonto isku kudega tareenkan la sheega dheeree laleyna inti buusday un arkaa inuun intuuse kudega barnaamijkan intuuse ku baho bay dhowu seedo koonfarku muhoobuse dhasurumana is afiil eroonka baagaan kaste ha ama baydhabo inuu madaxweyne ka noqdo ama ma arkayse macnihii in macnihii nimankan beenbeen aanay ku dilin nimanka inti baanbaanka dil ah koonfar kulmanti usi sheegay inta saada is azil inti ara barnaamijkana meelu marane ka dami bay dhawaad isna dhahfadheedo bartaas iska difaaca taasaan sheegan uun aad buu u maasay walaalka isaga walaalkalaa qad ku jira maxaa ku dari lahay daqiiqad waqti ma hayo waa mahadsan tahay inaad iga qabatay adam waxaan rabay inaan maaragtay inaanaan ka yidhaahdo laba eray dheh xiisadda soo korarto maraykanka dheh isdaba dhig aadaan ugu faraxsannaha horta soomaali haddaan nahay ina maaragtay adduunkiina oo albaabada kasoo xirtay ninkii xasan ahaa soomaalida kaloo tashatana aadaan ugu faraxsanahoo koonfur galbeed hiiraan iyo gobollada kale inta ka dhexaysaboo tashatay soomaaliyana inay badbaadiso u tashaday waana soo dhaweynaya ayadane haye ku soco waxaan kaloo leeyahay soomaalida kale oo shacabka ah inay isku tashtaan ee waddanka soomaaliya gacmaha isqabsadaan ninkaasna layska badbaadiyo madaxtooyada jooga aad iyo aad anigoo ah hawiye ku soco walaalkaa isagaa qadkaa ka go-ay anigoo ah hawiye ayuu ku daqiiqad maxaa ku daraysaa
عليه السلام. الو دقيقة ما حكوا تريسا. الو وي ولا ليال. ضد بدن أي صوع تمي برنامج كنا ولا لك وقدم بيان رجيني أنا سهلا ما حكوا تري لاي. السلام عليكم على هذا واقف سلامة. واقع هذا ما حكوا تري لاي وقت يد وقدم بيان صوغ شيء. وحن كدر لها أدبا وفر حسن حسن إن أدونك وكوض حرتو صوبته أح عيبت صومالية أيون فابين لها الحمد لله بكوس مدع من قد لي مدع الصومالي وعوض وضنا عنا كودر تذك لنا مريحان كننك ماما يعني قلبين صوبته مريحان لقد حوينا عرقني لو إذا مدع حوينا أنا كوحا أونك عنا تليفون كدو تليفون كدو ها هل دقيقة هذه أوتشوغو ولكن هل دقيقة مكسيني محاكو دريسا السلام عليكم ويري مزباني ها هذا مريحان أما وحرب ها هذا لكن ما وفي عنا كان وكاد حواي إنه ضد كرنت وشعب سمار إذا من رنت نعم بنتا ورني ما يو سكوت أشتال ويري جو هاد سكوت أشتال ضد كأجل له شيء تشو ودنا هاي قبسال ودها وحد أو مشى إمارة ما فهم كراني. so إسكت. أدي أدبو مسأ ولا لك إسقى رأي جيسي وحوير إسكت شعب مان ولا الباقات كجراي ما حكوا دري صار دقيقة. ولا لك إسقى ومشكور سي هاي I hope ونصوع. مرك برنامج كان لك أصلا كسر قبل قبلين دون نادي لا يكرر على النقطة. طفك وقدم بيا. ولا ما حكوا دري لا دقيقة. waxaan ku dara darad ninka lagu dilay degmada afgooye waadeerkayga waxaan dilay dad oo maad karatay iyo barnaamijka dadka dambeeyay maati teeda kala adeerkii waa xuseen moordo waa la yiraahdaa dadkan waa soo jeesteen xilwaana waxa oo la bisgareey in nabadoona degmada afgooye joogaan in nabad dilo dad badanaan qorsheysan waxa salaama insha Allah shamdaruna silaliyo أي أدي أدو ما سين ولا الكاسي وحوش شاقي نبضان كي اللي جود لي دك بدأ أفجوية حرونتا بقرتوية ده ميلان إن ماركيس أدير كي سوها إلهي أون حريستو إنت اللي دلي وحوت المامي إن كوب بضنا لو جوسو راد جوجو إن اللي دلي للدونيو مركا حلاس إلى عليا سيدا سو شاقي استوديا سيدا ماركيس أنا كده جيسني ولا ليال برنامج كوحا كلاس عتين ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن أو مرولبا أتكشان ورك حقيقة ده مدحوينا حسن الشيخ محمود مدحوينا الجمهورية الفدرالية الصومالية السجى يتيم كيسي مريكنكا وحا وربال العقتي إن لقى جوي الدنيا ذو حي تاجر إيسيني سي حسن الشيخ محمود إن لقى جوي شقد عصا صعته هدا ويليام روتونا دار شذو وكوه جامنا يا بقول كي بكنتن إلا بق إنك بدن هدو نتيجة هدي أي نقطة إن وكسب بحاء ويليام روتو حسن الشيخ محمود يتيم كيسي خسارة وين بق وجدته صابتي تاي William Ruto waxaa uu opposite ku yahay ama uu ka soo horjeedaa markayse Uhuru Kenyatta iyo wixii wato uu dhan magaalada Addis Ababa iyaduna waxba ka karkaraaya dhariigi ba karkaraaya sirdoono fara badan oo Mareykanka tagay Mareykanku mar walba wuxuu u heelinaya marka qoliyaha loo yaqaan Ethiopianka sida muuqanaysa insha Allah ta'ala isma dhaafin maadaama tuugsi aan ku jirno madaxweyneen dhama soor wax makaasi yale leeyahay رئيس الوزراء هنا هراء رابل ويسقون ماله البطوكسنا يي ما أنت السياسة دي إنه موفقوس أوردينا أي نوع عبد هاي وحنو ما أرك يسيدك جتك دونا هستي موفايسيا ضلك الصوماليا موفايوك عليه موفو كوسو دوادا
موفق.